shirkadda Somlift Technology oo ka shaqeysa in fooqyada amaba dabaqyada gelisa weeshashka dadka qaada ayaa waxay maanta si ballaaran uga dhex muuqatay bandhigga carwada maalintii labaad ka socota hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Adeegyada kala duwan ee ay macaamiisheeda u qabanayso waxana halkaasi ka hadlay, isla markaasina faahfaahiyay adeegyada ay shirkadaasi qabato. Cabdicasiis Maxamed Abshir oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaasi: waxaan ka socdaa oo ka soo qayb galnaa carwada Hargeysa Business Fair, shirkadda loo yaqaano Somlift Technology oo qabata ama ka shaqeysa wishashka dadka qaada sida escalator lift, elevator, panoramic lift, diameter lift, oo dhammaan waxay caawinaysaa dadka culculus, dadka garasa jilicsan. Waxaanu ka shaqeynaa oo aanu gelinaa cusbitaalada, hoteelada, dabaqada dhaadheer. waxaanu ku leenahay Somaliland laba xarun: xarun ku taala beerta xorriyadda dhinaceeda, iyo xarun ku taala downtownka suuqa Bartankiisa. waxay ku taalaa xarun kale oo aanu ka shaqeynaa Muqdisho. waxaanu dhammaan la shaqeynaa dhismayaasha ama shirkadaha wax dhisa. waxaanu la shaqeynaa shirkadaha ugu caansan ee ka shaqeeya liftiyada escalatorska sida Fuji, Ive, Alarm, Sonic oo Turkish ah, iyo Fuji oo ah Japanese. Fuji waxay magaraasaha ka shaqeysaa ama ay haystaa dhammaan bariga dhexe, Yurub, Afrika, Amerika ayay ka shaqeysaa. Waa shirkad caalamiya, wakiil baan oganahay Soomaaliya. waxay ku sahlaysaa haddii uu ku baqtiyo leedhku ama uu kaa tago adoo ku jira qofkii inuu ku geyn karo dabaqa ugu xiga qofka oo albaab ka furmaayo, ayay magaraasaha ku sahlaysaa. Fuji waa shirkad caalamiya. sidoo kale Somlift waxay keentaa qalabka isbaabaadkiisa. waxaanu bixinaa talooyinka ku saabsan technical, waxaanu bixinaa tababaro. waxa weeye shaqo ku cusub waddanka oo unique weeye shaqadeen, oo shaqo muhiima. waxaa la fuuli jiray kaabada aad u dhaadheer dadka xanuunsanaya, dadka culus. waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaa kuu timi shirkad waddaniya waddanka kuu joogta oo kuu cilad bixinaysa oo qalabka ku keenaysa oo tababaro kuu qabanaysa. ku soo dhawaada gacmo furan dhammaan reer Somaliland. Xariir: Maxamed Kosar, Star TV, Hargeysa.